كعنده تايو قفكي كبتر عسان gudoomiyaha ururka dhalinyarada deegaanka caad ee gobolka mudug ayaa lagu doortay magaalada muqdisho kadib markii ay ku dhawaad 200 oo dhalinyaro ah gacantaaga ugu codeeyeen sharmaarka sheekh yuusuf cilmi ayaa ku guuleystay gudoomiyanimada ururka dhalinyarada caad kadib markii uu isla hoolka doorashada mushraxnimadiisa kaga tanaasulay bilaal abdullahi fiido oo la tartamayay anigu magacaygu waa bilaal abdullahi fiido waxaan ka mid ahay u tartamayaasha xilka gudoomiyenimo dhalinyarta xilkaas oo mataqaanaa walaalkay sharmaake yuusuf sheekh cilmi oo igu la tartamayay haddana waa tanaasulay waxaan u tanaasulay walaalkay sharmaake yuusuf sheekh cilmi markii aan arkay horumarka iyo hiigsiga oo mataqaanaa loo gaaray oo dhalinyarnimada oo isku xilqaameen waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey oo isku hoolay guddiga marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xubnaha guddiga doorashadan dhalinyarada bashiir maxamed yare iyo sucaad jaamac ayaa ka warbixiyey natiijada waxaan soo shaqeeyeynaa bil iyo bar guddiga doorashada bilii barkii uu shaqeynayo waxa uu soo qabtay howlo badan howshaan maanta aan joogno sida qaabka quruxda badan leh u dhacayso waxaa ilaahay maadis sababta waxaa iskale gudoomiyihii hore oo nala shaqeeyey sidaan inay u dhacdo iyo quruxda badan leh guddiga doorashada xubeentiisa waxaan halkan uga mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha shir sharafta leh oo maamuuska loogu imaaday oo idiladana qaar ka tirsan kasoo qaybgalayaashii doorashada ayaa ugu hambalyeeyey gudoomiyaha cusub xilka loo magacaabay iyagoo ka rajeeyey in uu meesheeda ka sii wado howlaha ururka hor yaala waxaan u hambalyeynayaa guddiga qabanqaabadan hawshan soo qabtay waxaan u hambalyeynayaa kuwa kasoo qaybgalay oo soo ajiibay intaa kadib gudoomiyaha cusub sharmaake yuusuf sheekh cilmi waxaan u rajeynayaa shaqada in ilaahay u fududeeyo meel fiicanna uu gaarsiiyo waqti kasta gudoomiyihii hore shaafici aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay juhdi badan ayuu soo bixiyey shaqo badan ayuu soo qabtay garbo fiicanna waa u lahaa insha allah isagana waxaan u rajaynayaa sagootin waxaan u hambalyeynayaa gudoomiyaha cusub xilkiisa allah ku anfaco kii wax noogu qabta allah ka dhigo gudoomiyihii hore asagoo waa ninka meeshaana soo gaarsiiyey aad ayaan ugu hambalyeynayaa waxaan leenahay ilaahay kuu garab galo gudoomiyihii horena aad iyo aad aan u hambalyeynaynaa dee rag intaanu keensaday maanta ninkaan intaanu keensaday sharmaakana waxaan ka rabnaa tiriibka dambe intaani in ka badan inta maqan inuu keeno waxaan u hambalyeynaa gudoomiye sharmaake yuusuf sheekh cilmi waxaan leeyahay ilaahay ha kugu anfaco xilka laguu dhiibay waxaan rajaynaa meeshii hore inaad ka sii wadid ood meel fiican gaarsii doontid insha allah waxaan u hambalyeynayaa gudoomiyaha cusub ee loo doortay xilkan waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa gudoomiyihii hore oo na soo gaarsiiyey meeshan quruxda badan iyo waxyaabihii quruxda badnaa oo hore noogu soo qabtay waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsan tihiin waxaa dhammaantiin nala ka rabaa inaan hormarino deegaankii aan ka imaanay si kasta oo ay macquul ku tahay inaad hormariso adoon cidna dhibayn inaad danta guud ee horumarinta deegaanka ka shaqayno isu sharrix mayna maanta wax horumara kama jiraan waa ognahay wax adeeg bulsho ah oo ka jirana ma leh marka waa inaan isu diyaarino si aan deegaankeen horumari lahayn asaga laftigiisa maqaam kasta oo meel gaarto aan u gaarsiin lahayn sharmaake waxaan leenahay waa inaad na dhiirigelisaa waa inaan annagana garbahaaga taagnaanaa waa inaad tiimka maanta meesha joogo aad laba jibaar gaarsiisaa insha allah sanadka dambe lagugula xisaabtamo meesha uu maanta taagaya meel ka qurux badan inaad gaarsiisid markii aan xilkan qabanayay ma jirin siiraan ka bilownay wax noo diyaarsanaa ma jirin laakiin wuxuu maanta la wareegaa xil wuxuu la wareegaa akoon lacag ku jirto wuxuu la wareegayaa maskax iyo ahdaaf diyaarsan waxaasoo dhan waxaa waaye waa nasiib gooniya annagana waxaan rabnaa inaan garbihiis istaagno oon la shaqayno anigana waxaa waaye hadda waxaa waaye runtii isma soo sharaxin rag badan oo caaboon iga fikir badan iga aqoon badan ayaa meesha jooga oo saaxadda u baneeyay laakiin insha allah maanta quruxda iyo xafladdiisa u dhacday markaan arkay runtii diilo kaloo cusub ay gashay
إن شاء الله إنا نقدر نكسر العتالة هي على شرمارك الشيخ يوسف علمي قدوميها عصب أورك دلنيرة الديجان كعاد أيا بلن قاضي إن وإسكوها إن دونه دلنيرة الديجان ك أرسل من كنوا مع سنتين سيدا عيد ورسن أقوم مع سنتين متكلم هذا حنا مهد علمي قدوميها صو حكم فهي يسود وبحود يعني أصلنا وقوم مع سنتين هاي إنتو نص قطعي واحد أنا صو قطعي من وصل صو هذا من صو كان وحنا ماشى اسمع قطع أنا سيجي وواحد يسوي يدل إير أنو حرام أنا سيدا سلم إذا أقرب إنسان وأقرب استكتان ururkan ayaa u taagan hawlaha samafalka iyo horumarka bulshada deegaanka caad maxamed soofaysan shabeel tv muqdisho internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah